waxaa garoonka xawaadle stadium ka dhacay ciyaar ka mid a koobka bisha barakeysan ee ramadaan ee ka socday garoonka xawaadle stadium, waxaana ku kulmay ciyaartoodii labaad ee ka dhacday garoonka xawaadle stadium kooxaha kubadda cagta dhammays fc soyaal. ciyaartan oo ahayd mid ku bilaabatay qaab deganaana ayaa ay soo bux dhaafiyeen dhammaan taageerayaasha labada kooxood. kooxda dhammays oo ah kooxda daafacanaysa horyaalka xawaadle stadium ayaa waxa ay ciyaartani kusoo gebagabaysay eber iyo eber, waxaana gebagabadii ciyaartaasi wareysina siiyey kabtanka kooxda dhammays, kabtan waan ku dhawaa aad baad umahadsantihiin idinka iyo dhammaan tvga b t v aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Sacad, idigoo ah horyaalka kooxda difaacanaysa horyaalka seerabiida ee garoonka xawaadle stadium, sanadkan rajooyinka leeg baad ka qabtaa inaa ku guuleysataan sidii heerka sanadkii hore oo kale koobkan rabdaanta? Horta waa koobka koob aad u qiimo badan weeyaan, sanadkii hore ilaahay nagu guuleeya alxamdulilah. Sanadkan aad baan u fiicanna runtii, rajo waxaan ka qabaa boqolkiiba boqol inaan sanadkan aad difaacan doonno ku guuleysan doono marka labaad xidhiir ti ilaahay. Isleedahay fursad labaad baad ka helaysaan ama maad isleedahay dhibco samaxaya ayaad leedahay oo aad kaga soo baxday darajada gruubkaaga? ciyaarta labaad ee ka dhacday garoonka xawaadle stadium waxaa ku kulmay labada kooxood ee jirta filisay wonderful. ciyaartan oo ahayd tii ugu xamaasada badneed ee ka dhacday garoonka xawaadle stadium waxaa ku kulmay garoonka xawaadle ciyaartooyada ugu magaca weyn kooxaha heerka koobaad ee ka ciyaara garoonka xawaadle stadium, danka galbeedka kabtan cabdiraxmaan daylaad iyo khadar kristiyaano oo kala mataliyay labada kooxood ee ka kulmay ciyaartaasi waxa ay ku soo gebagabowday hal iyo eber ay guusha ku raacday kooxda jirta filish. tan oo ahayd tii ugu xamaasada kululeed ee ka dhacday garoonkaasi xawaadle stadium ayaa ay dhammaan u sacabatumeen dhammaan taageerayaasha kasoo qayb galay ciyaartaasi. gabagabada ciyaartaasi waxaa wareysana siiyey kabtanka kooxda wonderful cabdiraxmaan dayda. cabdiraxmaan, kusoo dhawow. aad iyo aad baan ugu dhawey badaas t v. runtii waa ciyaar aad iyo aad u wanaagsan ayaanu ciyaarannaa. geym goor waanu soo badanay gruubka kooxda keliya dhibcahle waa wonderful utar uganda. maantana waa geymkii labaad aan u dhacano jirde village. hadda everywhere bay marasaan, waxaan filaynaa insha allah inaanu guul gaadhno. aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa t vwaa markii koobaad aad kasoo qayb gasho tartanka dsanadkii labaad aad kasoo qayb gasho rajeynta leg baad ka damacsantahay? sanadkii hore semifinal baanu nimid kooxdaydan, sanadkan insha allah waxaan doonayna inaanu sii gudubno oonu qaadno koobka ama final aanu tagno. aad baad umahadsantahay khadar cumar balaeg, telefishinka caalamiga badaacas t v.